السلام عليكم كلنتي وعنا wanaagsan halkani waa garaatiif qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa kamid ah madaxweyne farmaajo iyo Abiy Ahmed oo ka wada hadlay dagaalka ka qarxay dalka Itoobiya iyo farmaajo garab istaag u muujiyay dawladda Itoobiya raisal wasaare rooble oo gashanka u daruuray inuu la kulmo wafdi wakiilka madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta وزير كترسن دولة فدرالك الصومالية وكبت بعد قرح لقو قارجين لها يقصارة كذا شيء حكومة الصومالية وشاعسين كشقين يصدور الشقو في عضو الدلك كان عدا سنة كلاباكون يلباطنية شانتا إذا مدى الدلك إيتوبيا باللابين إسكاقب حان قداها الدلك الصومالية سيئي قيبي وقال نقدان دقالك كدن كقبل كتكريق الدلك إيتوبيا شيخ شريف شيخ أحمد وضد البضين لقوا هرتقوا قرشاء الدولة الصومالية كتب عصتها دورشة هيرشبيلة هي الرئيس الوزراء رooble oo booqday xerada ciidamada tababarka ee Turkiga Soomaaliya magaalada Muqdisho amaana kala dul dhacay dawladda wadanka Turkiga intaasi waa qayb kamid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka garaatiif meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan kulanti wacana wanaagsan fadlan daawada hadaad joogto xilligii salaada sootka waajibka la dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran aynu ka horeyna madaxweyne farmaajo iyo raisal wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ka wada hadlay dagaalka ka qarxay dalka Itoobiya isagoona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed uu garab istaag u muujiyay dawladda Itoobiya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo raisal wasaare Abiy Ahmed ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee gudaha dalka Itoobiya halkaas oo ay ka soconayaan dagaalo qaraar oo u dhaxeeya ciidamada dawladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Tigreega oo ayagu ku dhawaaqay inaysan doonayn inay ka mid ahaadaan dawladda Itoobiya ee hogaamiye raisal wasaare Abiy Ahmed dagaalka oo ay ka dhashay qasaaro xooggan isla markaasna ciidamada dawladda Itoobiya lagu jabiyay halka sidoo kale qasaaro lixaadan la gaarsiiyay kuwa Tigreega ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu qadka telefoonka kula hadlay raisal wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed waxa uuna u sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay dawladda Itoobiya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay ka go'an tahay dawladdiisa inay markaaseta garab istaagto isla markaasna ay joogtayso saaxiibtinimada dawladda Itoobiya oo hogaamiye Abiy Ahmed waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in gudaha dalka Itoobiya uu ka dhaco dagaalo u dhaxeeya dadka isla markaasna waxa uu sheegay in loo baahnaa dagaalkaas in la xalliyo balse hadii laga fursan waayay ay dawladda Soomaaliya garab taagan tahay dawladda Itoobiya Abiy Ahmed iyo farmaajo oo saaxiibo dhow ahaa muddooyinkii dambeeyay ayaa waxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ballan qaaday in dawladdiisu ay muujin doonto garab istaag hil iyo hooba isla markaasna ay la garab taagan tahay xukuumadda Itoobiya difaacitaanka madaxbannaanideeda iyo midnimada gudaha wadanka Itoobiya Itoobiya ayaa ku andacoonaysa inay ka hortagayso kooxad doonaya inay kala jiraan midnimada iyo wadajirka shacabka dalka Itoobiya waxayna doonaysaa inay cagta mariso ciidamada Tigreega oo ayagu muddooyinkii dambeeyay awood military la soo baxay diidana inay fuliyaan awaamirta dawladda wadanka Itoobiya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa wararka inuu helayna waxa ay sheegayaan raisal wasaaraha dalka Itoobiya u ballan qaaday in wax walba oo dawladda Soomaaliya Itoobiya uga baahato ay dawladda Soomaaliya la garab taagan tahay isla markaasna ay ka go'an tahay in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka labada dal iyadoo la ilaalinayo saaxiibtinimada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa raisal wasaaraha dalka Itoobiya kula dardaarmay in la ilaaliyo xasiloonida gobolka isla markaasna la raadiyo xal walba oo xiisada lagu qaboojinayo hadii taasi la waayana dawladda Itoobiya iyadoo ay leedahay go'aanka kama dambaysta ee la xiriira dagaalka u dhaxeeya ciidamada qaranka dalka Itoobiya iyo kuwa Tigreega garab istaaga madaxweyne farmaajo ayaa ku soo aadaysa asagoo booqashooyin xigxiga dhowr jeer ku tagay wadanka Itoobiya gaar ahaan magaalada Addis Ababa
wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay Soomaaliya sidoo kale ay ka codsatay in ay muujiso garab istaag iyo taageero xilli ay dowladda Itoobiya la kulmayso cambaareyn beesha caalamka kaga imaanaysa sidoo kale wararka aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada wadan iyo isgarabtaaga maadaama lagu jiro xilli muhiim ah oo labada wadanba ay u baahan yihiin inay iskaashadaan Soomaaliya ayaa wajahaysa xilli doorasho madaxweyne Farmaajo ayaana doonaya inuu mar kale tahanto xilka madaxweynaha halka Abiy Ahmedna ay iminka ku furan tahay dhibaatooyin iyo dagaalo ka qarxay gudaha wadankiisa uuna doonayo inay labada dhinac iskaashigooda iyo sidoo kale isgarab istaagooda uu noqdo mid dabada la keeno isla markaasna la iska gaashaan buureysto wax walba oo lidi ku ah xukunka Farmaajo iyo Abiy Ahmed raisal wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gashanka u daruuray inuu la kulmo wafdi wakiilka madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wafdi wakiilka waxa uu sheegay inuu soo dirsanayo magaalada Muqdisho si ay dowladda Soomaaliya uga hadlaan xalka gaarista dhibaatooyinka muddada soo jiitamaya ee la xiriira diblomaasiyadda iyo joojinta qaadka ay dowladda Soomaaliya joojisay wafdiga ay Nairobi soo dirayso Muqdisho ayaa waxa uu yahay mid ujeedadiisu ay tahay sidii dowladda Soomaaliya ay dib ugu fasixi lahayd amuuraha qaadka isla markaasna ay diyaaradaha Kenya uga soo cagadhigan lahaayeen Soomaaliya sidoo kale tan Kenya ayaa doonaysa inay Soomaaliya la gasho heshiis la xiriira dhinaca isku socodka iyo sidoo kale sidii labada wadan xiriirkooda ay xoojin lahaayeen loona xalin lahaa diblomaasiyadda cakiran ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii dambeeyay soo jiitamaysay wararka aynu helay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu iska diiday inuu la kulmo wafdiga Kenya ay soo dirsanayso magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inaysan dowladda Soomaaliya xilligan aysan doonayn wada hadal ay la gasho ligeeda Kenya maadaama xilligan lagu jiro waqti doorasho oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii ay dalka uga dhici lahayd oo kaliya doorasho xor iyo xalaal ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inaysan xilligan dowladdiisu aysan ka goonayn inay fasaxdo qaadka sidaas darteedna waxa uu sheegay in kulan ay la qaataan mas'uuliyiin ka socda dowladda Kenya aysan wax micnaa soo kordhinayn ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inay xoog saarayaan ammaanka iyo sidoo kale doorashooyinka iyadoo la tixgelinayo horumarada gudaha dalkana ka socda balse waxa uu sheegay in xilligan aan la joogin xilli wada hadalada diblomaasiyadeed oo cakiran la galo isla markaasna lagu dhaxmilmo siyaasadaha isdiidan ee muddada soo socday xafiiska ra'iisul wasaaraha ila ka tirsan ayaa noo xaqiijiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka cudur daartay inuu hor fariisto mas'uuliyiin ka socda dowladda Kenya xilli ay muddo badan soo jiitamaysay shirar iyo sidoo kale kulamo lagu ballansanaa oo dhinacyada kala duwan ay isku fahmi waayeen waa Soomaaliya iyo Kenya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa halka oo kaliya u arka inay dowladda federaalka Soomaaliya ka sii shaqeyso umuuraha hor yaala waqtiga yar balse aan loo baahnayn wada hadal iyo xilligan kadib arrimo la xiriira fasixitaanka qaadka Kenya kaas oo dhaqaalaha Soomaaliya muddo badan ku tiirsanaa dowladda Kenya ayaa la kulmaysa cadaadis xoogan oo la xiriira amuuraha qaadka ganacsatadii qaadka ayaana cadaadis ku haya madaxda ugu sareeya dowladda Kenya waxay canshuur ballaaran ka heli jirtay qaadka loo soo dhoofiyo Soomaaliya kaas oo ay taajiriin badan ay ka macaashi jireen oo u dhashay wadanka Kenya balse iminka arintu waxay u muuqataa inay Kenya ku cakiran tahay sidoo kale Kenya ayaa la sheegay inay soo weysay dhowr wadan oo isku dayday inay suuq ka hesho waxayna doonaysaa markaan inay Soomaaliya u golo fariisato si qaadkeeda dib loogu fasaxo xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay diideen dhag jala ku siiso dalabyada ka imaanaya Nairobi si looga wada hadlo fasixitaanka qaadka iyo amuuraha diblomaasiyadda ee cakiran Soomaaliya iyo Kenya ayaa indoorabaysay arinta ugu weyn ayaana ka dhalatay dacwadda badda ee taala maxkamadda caalamiga ee Hague dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan sirnimo u aqbali doonin in badeeda gorgortan la geliyo waxayna sheegtay in lagu kala bixi doono xeerarka caalamiga iyo sidoo kale maxkamadda iminka gacanta ku haysa arrimaha dacwadda badda ee labada wadan
dowladda Kenya ayaa tan iyo markii ay bilowday inay hoos u dhigto xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhaxeeya Soomaaliya waxay la kulantay caqabado waaweyn iyadoo sidoo kale tan arintaas ay dhaxal siisay inay Kenya gacmo ku hoorsi ay ku doonayso in wada hadal kula gasho dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer hore Kenya waxay wafdi u soo dirtay magaalada Muqdisho kuwaas oo guuldarro siyaasadeed kala noqday Muqdisho heshiisyo iyo wada hadal la isku dayayaana noqday kuwo aan miro dhalin dhinacyada kala duwan ayaana ku doodaya inay xaaladdu marka ka dambaysa ka sii adkaanayso dowladda Soomaaliya ma doonayso xilligan inay gasho siyaasadda Kenya maadaama lagu jiro waqti olole madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu xilka dib ugu soo noqdo wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka badbaaday qarax lagu qaarajin lahaa iyadoona qaraxaasi uu khasaaro ka dhashay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gaar ahaan agagaarka kiiloomitir 4 ee degmada Hodan ayaa la sheegay in qarax lagu la beegsaday wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Durhaan Faarax Axmed wasiirka arrimaha bulshada ayaa askartii la socotay ayaa qaraxaasi la sheegay inaysan waxyeello ka soo gaarin qaraxa ayaa ahaa mid la dhigay wadada agteeda waxaana lagu beegsaday wasiirka iyo ilaaladiisu xilli ay wadada marayeen sida ay noo xaqiijiyeen goob joogayaal qaraxa ayaa nuuciisu ahaa miino waxna la sheegay in dad rayada oo ku agdhawaa goobta uu qaraxu ka dhacay uu khasaaro ka soo gaaray dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ayaana la sheegay inay baaritaan ku hayaan cidda qaraxaasi soo abaabushay wasiirka arrimaha bulshada ayaa dhawaan la magacaabay wuxuuna ka mid yahay wasiirada cusub ee xukuumadda rooble shaqooyinkiisa ayaa la sheegay inuu ka yimid xilliga wadada marayay asagoona la sheegay in xilliga la beegsanayo wadadu aysan ahayn mid cariiriya taas oo khasaaraha yareysay xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka shaqeynayso doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda sanadka 2025 dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday inay ka sii shaqeynayso doorasho qof iyo cod oo wadanka ka qabsoonta shir saddex bari magaalada Muqdisho uga soconaya golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyay in laga shaqeeyo in doorasho xor iyo xalaal ah ay dalka ka dhacdo golaha wasiirada xukuumadda rooble ayaa diiradda saaray qabsoomida doorashooyinka ammaanka horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale isku tashiga raisal wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in golaha wasiirada gorfayn dheer ay isla qaateen inay dalka doorasho xor iyo xalaal ah ay ka qabtaan isla markaasna ay sii wadaan sidii dalka ay uga suurtagelin lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah oo dhacda sanadka 2025 waxa uu sheegay in qorshahan ay soo gudbiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka sidaas darteedna golaha wasiiradu ay qalinka ku duugeen raisal wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ku dadaalayso sidii horumarka dalka iyo sidoo kale wax ka qabashada howlaha mugale ee horyaala xukuumaddiisa ay diiradda u saari lahayd shirka ay qaateen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu magac daray Bambaxa ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay howlaha horyaala golaha wasiirada 100 maalmood ee soo aadan raisal wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa golaha wasiirada ka dhageystay waxqabadkooda waxa uu ka saxiixay buug ay ku qoran tahay cidii shaqada raisal wasaaruhu amray fuli weysa in laga qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxa ay ka doodeen maamuusyada iyo sidoo kale heerarka shirarka iyadoo sidoo kale la isla qaada dhigay qaabka loo baahan yahay in lagu shaqeeyo ee dhanka golaha wasiirada iyo raisal wasaaraha muddada 100 maalin ay soo socota raisal wasaaraha Soomaaliya ayaa diiradda saaraya inay dalka gaarsiiyaan doorasho waxaana sidoo kale ku dadaalaya in golaha wasiirada waxqabad muuqda ay la yimaadaan waqtiga yar ee haysta ee jaaniska leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid ahaa dadka ka hadlay shirka Bambaxa wuxuuna sheegay in wasaaraddiisu ay xoojin doonto siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda si sare loogu qaado awoodda dowladda Soomaaliya ee muuraha dibadda
dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dardar gelinayso shaqooyinka qaranka muddada yar ee xilxaynta raisal wasaare rooble iyo xukuumaddiisa. Itoobiya ayaa bilaabay inay iskaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka gobolka Tigreega. ciidamada dalka Itoobiya ayaa bilaabay inay iskaga qulqulaan gudaha dalka Soomaaliya oo markii hore ay u joogeen nabad ilaalinta AMISOM. cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ka sharaacday gobolka Gedo waxa ayna ku wajahan yihiin gudaha dalka Itoobiya si ay qayb uga noqdaan howlgalka ciidamada qaranku ay ka wadaan gobolka maamulka Tigreega halkaas oo iska horimaadyo xooggan ay ka soconayaan. ciidamada Itoobiya ayaa bilaabay ka bixitaanka gudaha dalka Soomaaliya waxayna u wajahan yihiin gudaha dalkooda oo ay ka curteen dagaalo qaraar oo la mid ah kuwii Soomaaliya ka socday xilligii ay soo galeen. cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka dalka Itoobiya oo wata gaadiid dagaal ayaa iskaga baxay gobolka Gedo. goobjoogayaal arkaya ayaa sheegay inay ciidamadu wateen gaadiidka ay ciidamada Itoobiya caanka ku yihiin ee Uraalaha ayna u jahaysteen dhinacaas iyo dalka Itoobiya ayagoo doonaya inay gudaha dalkooda galaan si ay qayb uga qaataan howlgalka uu cilaamiyay raisal wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ee ka dhanka kooxda fallaagada ee doonaysa inay qalqal geliso midnimada dalka Itoobiya waa sidoo hadalka u dhigay. xubno ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo aan la hadalna ayaa sheegay inay ciidamadaasi ay bilaabeen bixitaanka saacadihii ugu dambeeyay isla markaasna ay ku wajahan yihiin gudaha dalkooda. sidoo kale qaar ka mid ah goobjoogayaasha ayaa sheegay in ciidamo badan oo kuwa Itoobiyaan ay qulqulayaan kuwaas oo u jahaysa dhinaca dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa iminka xal military ku doonaysa inay ku xalliso dhibaatada ka taagan gudaha dalkeeda ee ka dhashay umuuraha doorashooyinka ee Abiy Ahmed uu dib u dhigay. tan iyo markii raisal wasaaraha dalka Itoobiya uu sheegay in doorashada coronavirus awgiis aan la qaban karin waxay soo taraya dadka ka soo horjeesanaya iyadoo maamulka Tigreega dalka Itoobiyana horey u qaadacay uu qabsaday doorasho madax banaan asaga. wararka aynu helayno ayaa sheegaya in ciidamada laga qaadayo Soomaaliya oo dhan dhowr kun ay qayb ka noqonayaan gulufka ay wada dowladda Itoobiya. ciidamadan ayaa markii hore ku jooga magaca AMISOM halka kuwa kale tan aysan wada shaatiga AMISOM balse ay ku soo galeen gudaha Soomaaliya si saaxiibtinimo ah. ciidamadaas oo intooda badan joogay gobolada Bay iyo Bakool iyo Gedo. inta badan Itoobiya ciidamadeeda waxa ay ku jahay doontaa dagaalka ay kula jirto ururka Tigreega oo asagu ciidamada kala hor yimid dagaal xooggan isla markaasna ku hanjabay inuu iskaga bixi doono Itoobiya maadaama lagu fashilmay hanaanka dimuqraadiyadda. Abiy Ahmedna uu dowladnimada ka weeciyay wadadii hore loogu ballamay. raisal wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed iyo sidoo kale saraakiisha ugu sareeya ciidamada Itoobiya ayaa sheegtay inay guulo wax qool ka gaareen dagaalada ay kula jiraan maamulka Tigreega. ciidamada ayaa la sheegay inay gaareen khasaaro xooggan oo iskugu jira labada dhinac. TPLF ayaa muddo ku dhow 30 sano ka xukumaysa dalka Itoobiya. Abiy Ahmed ayaana xukunka kala wareegay sanadkii 2018. tan iyo markuu xukunka qabtay Abiy Ahmed Tigreegu waxa ay si joogto ah uga camanayeen in cadaalad darro loo beegsaday isla markaasna dacwado la xiriira musuqmaasuq xilal badan oo sarsare loo geeriyay mas'uuliyiin ayagoo ma sheegay in dalka ka jirto xaalad aan indhaha laga daawo karin. xiisada wadanka Itoobiya ayaa sii koraysa. Abiy Ahmed ayaana raadinaya saaxiibo ballaaran oo taageero la garab istaagay xilliga dagaalka. ciidamada Tigreega ayaa kala hor yimid ciidamada dalka Itoobiya dagaal xooggan taas oo sababtay in Abiy Ahmed uu gurmad dheer iyo dalboosi halkaasi loogu helo awood caaboon oo ciidamadaasi ka guuleysata. Sheekh Shariif Ahmed madaxweynihii hore ee dowladii ku meel gaarkeed ee Soomaaliya ayaa dalbaday in laga hortago qorshe ay dowladda Soomaaliya ka damacsan tahay doorashada Hirshabelle. Sheekh Shariif Ahmed oo dadaalo xooggan ugu jira doorashooyinka Hirshabelle iyo kuwa Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah la qaatay odayaasha dhaqanka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe qaarkood. waxa uu kala hadlay sidii mowqifka iyo awoodda loo saari lahaa in laga hortago qorshe dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka wado dowlad goboleedka Hirshabelle.
waxa uu sheegay in la doonayo in la isku diro dadka ku nool Hirshabelle deetana arrintaas ay salfato in doorashooyinka Soomaaliya ay guul wax kooda ka soo hooyaan siyaasiyiinta ka soo jeeda qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug oo la doonayo in lagu dhaxrido tafaraaruq iyo kala qaybin kulanka uu hogaaminayo madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa qayb ka ah siyaasiyiin caan ah oo kamid ah xisbiyada mucaaradka kuwaas oo qayb ka ah gulufka looga hortagayo qorshaha dawladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee doorashada Hirshabelle Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad ugu sheegay odayaasha dhaqanka qaarkood oo aan la hadalay in dawladda federaalka ay doonayso in doorashada madaxtinimada la siiyo dowlad goboleedka Hirshabelle qof ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayadoo laga qaadayo xilkaas cidii qoray u haysatay ee gobolka Hiiraan taas oo sababi karta kala qaybsanaan iyo madmadow siyaasadeed oo soo kala dhaxgala siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabelle waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay arrintaas ka damacsan tahay in gudoomiye baarlamaan loo sharaxo shakhsi ka soo jeeda gobolka Hiiraan si dhabarjabin loogu sameeyo siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug iyo Muqdisho isla markaasna madaxweyne Farmaajo ay mar kale ugu suurta gasho inuu xilka madaxweynaha dib ugu soo laabto waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay inay dhaxda u xirtaan sidii loo dooran lahaa shakhsi badbaadi kara masiirka Hirshabelle isla markaasna aan abuureyn kala qaybsanaan iyadoo la ilaalinayo wax qaybsiga bulshada ku dhaqan gobolada dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu sheegay dhibaatada iminka taagan ay lagama maarmaan tahay sidii loo xalin lahaa haddii la xalin waayana arrintaas ay sababi karto kala tag iyo burbur siyaasadeed oo ku yimaada siyaasiyiinta deegaanka iyo horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle raisal wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho ku tagay xerada ciidamada Turkiga ee magaalada Muqdisho isagoo ammaan kala duldhacay dowladda Turkiga raisal wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray xerada tababarka ciidamada ee Turkiga isagoona bogaadiyay saraakiisha Turkiga ee tababarka heerka sareysa siinaysa ciidamada qalabka sida ee dalkan raisal wasaare Rooble ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee xarunta waxaana tilmaamay in ciidamada ka soo baxaya qaybaha tababarka ee kulliyadda ay yihiin rajada iyo tusaalaha dib u habeynta ciidamada iyo dib u soo celinta dowladnimada sharciga iyo kala dambeynta Soomaaliya raisal wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula dardaarmay dowladda Turkiga inay si laba jibaarto taageerada ay siiso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dowladdiisuna waxay sheegtay inay ku dadaalayso sidii loo sii horumarin lahaa awoodda ciidamada qalabka sida raisal wasaaraha Soomaaliya oo islaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee lagu tababarayo xerada ciidamada Turkiga ayaa ku bogaadiyay ciidamada dadaalada ay ugu jiraan qaadashada tababarka heerka sareeya ee ay ku difaacayaan dalkooda iyo diintooda waxaana sheegay inay ka go'an tahay xukuumaddiisa tayeynta iyo qalabaynta ciidamada raisal wasaaraha ayaana dowladda Turkiga ku amaanay sidii markaas ay u garab taagan tahay dowladnimada Soomaaliya isagoona hoosta ka xariiqay in wada shaqeyn Turkiga iyo Soomaaliya ay si weyn wax uga tartay dowladnimada iyo wadajirka qarankeena waxaad naga daawanaysaan Garaa TV meel walba joogtaan waqti wanaagsan amaana la isma dhaaf